culimada iyo gudiga gacanta ku haya masjidka Al-Huda ee degmada Dhabad ayaa umada Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha masajidkaasi. Wariyahayaga telefishinka Somali Cable Mahad Bashir Cismaan ayaa warkan inoo soo diray. Walaal, ka qayb qaada dhismaha masajidka Al-Huda oo Ilaahay dartiis ula baxsadaqo sadaqada jaariyada ah ayaa ah mid u soconaysa qofka haddii uu dhinto iyo haddii uu nool yahayba. Masaajidkan waxa uu ka mid yahay sadaqada jaariyada ah. Haddaba walaal, ka qayb qaado oo wax ka dhis masaajidka Al-Huda ee degmada Dhabad oo aad u dayacan, dhismihiisiina uu istaagay kadib qarashkii oogaa aawis. Masaajidku waa beyd rabbi, cid kale xirtana ma lahan, qof walbo oo islaamana waa ka qayb qaadan karaa. Culimadii iyo gudigii gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa inooga warbixiyay xaaladda masaajidka iyo inuu qarashkii ka go'ay. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meeshaan aan joognaa waa degmadii Dhabadeed, gaar ahaan masaajidkii weynaa ee jaamica ahaa. Waxaa marka aad ujeedaan dhismihiisa, ujeedaan masaajidka weynaa oo dumay oo hadda dib loo cusbooneysiiyey lana weyneeyey weeye. Waxaa marka ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan dal iyo dabad in masaajidka laga qayb qaato. Masaajidka hadda sawirka uu ka go-ayay, shaqada hadda waa taagan tahay, jiingad looma hayo, meeshuu marayana hadda hawshiisa waad ujeedaan. Waxaan marka isu dardaarmaynaa dadka islaamka ah, ayaa masaajidku u yaalaa wax la baahid. Waxaan hadda halkaa fartiinta loo soo gudbinahayaa dadka islaamka ah oo dabada jooga oo gudaha jooga inay dhammaystiraan. Baan ka codsanaynaa dadka ehelka u ahaa oo deegaanka ehelka u ahaana, waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystirtaan. Waana masaajida lillaah falaa tadcu maca allaahi axadan. Waxa weeye meeshaan masaajidka ah waa ajar xasanaada buu ka helay qof walba. Afartiintan gudbinna waxaa ku jirta mid xilnima, mid islaanima ku jirta. Waxaan ugu heelinaynaa dadka ilaahay wax siiyey baa afartiinta usoo gudbinaynaa si u dhammaystirtaan maantan u gashadaan. Hadduu berri dhammaystirmo meel ay gashadaan ma lahan. Masaajid kale waa jiraan, laakiin maanta fursad ahaan waxaan ugu soo gudbinaynaa inay dhammaystirtaan masaajidkan ilaahay oo aan la kala xigin. Fursad baan oo kale oo ah in masaajid la dhisayo aad ka qayb qaadatay waxaa helaa inta badan qof aad u nasiib badan oo ilaahay uu jecel yahay. Marka walaalkayga muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha masaajidkani. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahadilka Case, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka Waqooyi iyo Galgaduud. Aamin waab.